بذيب بحشيه إذا الله حلم منه وبلغوا صهرتي هرمود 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 قرم فاته هرمود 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 قرم فاته بذيب بحشيه ميدان تدكوه فينو وبلغوا صهرتي هرمود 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 قرم باته هرمود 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 قرم باته تدكيسو ميدو هو حنان ديمقراطيو أغون كوها جايو كوهاول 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 كرباته كوهاول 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 كرباته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان مدنياش يمروين كمدشان قيمة بدن السبيمي مدحضة شاليدة طلقة سويدن مدحضة حسبك كل مية لانتا سويدن هوانك شرفت بدن هل دور كي يردن يرد يوائيل كدمانتي موحن لاي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رونتي ملقية ماموس وين بي ايت هاي إن آن مدشن قيمها بدن عاويدن كلا سوقي بكلو وحن كما هاد علينا يا سيدي دير هنا إذا دي سودو ويسين وحن كما هاد علينا يا و سيدا حفل دو سو ماموس وما موشين أما أسو قبن قابسين وحن سيجارة وقوم هاد علينا يا هوينكا يا هاد دوركا إلى شهر ينتيان مجالة تشوغي نيت سميدا iyo maxuu ahaayay jaanta iyo jiibta ila barbar taagna waa mahadsantii baan leeyahay socdaalkaygan aan ku yimi qaaradda yurub oo sweden tahay dalkii labaad xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa in mashquul baan ahaa markii aan xilka hayay muddadii toddobada sane aan wasiirka ahaa mashquul baan ahaa iima suuro gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado waxaan is yidhi maanta oo aanan xil haynoo nasday bal muxuu ahaayey xogogaal u noqo jaaliyadaha somalilan ee qurbaha ku nool xogogaal u noqo jaaliyadaha somalilan ee qurbaha ku dhaqan wixii talo oday baa tahay wixii talo iyo tusaale aad ku biirin kartana ku biiri ujeedadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo waayo halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halkan lagama doorto qurbaha ma yaallo siyaasadda waxaan hay waayo arag waqti dheer ku soo jiray hadal waliba hoos buu leeyahay meesha wax waliba yaallaan nin garan karo baanahay siyaasadda habeenay leedahay habeenu ayay leedahay habeenada siyaasaddana nin yaqaan baanahay marka muxuu ahaayey waxaan u yimi inaan wax ku biiriyo jaaliyadaha somalilan ee qurbaha jooga ana wax ka kororsado hankaygu iyo himiladaydu waa gaar waan ku celinayaa han iyo himilaan leeyahay fog waxaan isleeyahay ummaddaada waxbaad u soo qabatay waxaan isleeyahay aaminsanay waxbaad u qaban doontaa fara badan aminteeda iyo madasheeda ayaan la sugayaa hankayga ma aha mid xisbiga kulmiye qaybinaya mid kulmiye kale irdhaynayana ma aha waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xisbiga kulmiye
waxaan ka mid ahay xubnihii farkutiriska axmed siilaanyo la yagleelay xisbigan waxaan ka mid ahay waxaan ahay mas-uulkii xisbiga kulmiye ugu sarreeyey ee qaaradda yurub ka sameeyey ee safar ku soo baxay 2002 waddanka swiden waxaan imi maalmo waddanka denmark copenhagen baan imi norway baan tegey ingiriiskaan tegey dhammaan xisbiga kulmiye mas-uulkii ka sameeyey ee ka daahfuray dabadabaan ahaa taa macnaheedu ma aha inaan ku duudsiyeyo haldoorka xisbiga kulmiye ee iga dambeeye kale taa macnaheedu ma aha xaq bay u leeyihin inay damac yeeshaan muxuu ahaayey dii madaxweyne muuse biixiba maanta waa madaxweynaha qaranka kulmiyenana uga soo horreeyey marka kuwa kalena sidaas oo kale iyo xaq u leeyihin kulmiye wuu yaqaanaa loolanka waa xisbi qoor badan xisbi cid qura sacabka u tunta ma aha kamana suuroobi karto nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyadana ma aha aminteedaynu la sugaynaa xisbiyada qarankana waa in dimuqraadiyada ka jirta waa in lagu loolami karaa waa in hogaamiyaal ka soo baxaan kulmiyena wuu ka xag jiraaba markaa kulmiye wuu yaqaanaa nabaradiisa iyo haarihiisa iyo boogihiisa iyo khilaafkiisa siduu u dhayo siduu u daweeyo waxay ragnimo badan baanu leeyahay raggii khilaafyadaa soo xalili jiray baanuna ee toli jiray dhaawacyadiisa aniguna maanta bela ma wado laakiin han baan leeyahay hankayguna bela ma aha ee waa mid xisbiga kulmiye ururinaya intaa waxaan ugu dacaldhabay wuu igu soo noqnoqday hadalkaasi intaan wareysiga bixiyey kadib muxuu ahaayey buu igu soo noqnoqdayoo waxaan siri munaasabadan ay ku habboontay kulmiye waxay taageersan buu leeyahay wahankayga taageersan wuxuu kaloo leeyahay cidaan taageersanayn waana ixtiraamaya cidda iga aragtida duwan eean hankaayga taageersanayn kulan culloobi maayo waxaanay siyaasi bisil waa u mahad celinayaa kuwa ay taageersan iyo kuwaan taageersanayn intaba siyaasi dulqaad leh oo dadwad leh baan ahay faannayga ma aha waxaan leeyahay dhallinyarada xisbiga kulmiye ee warbaahinta hadallada kala duwan isu marinaya munaasib maaha doqontu baa soomaalidu tiraa hadday xafiiltamayso la xafiiltamayo in la culloobayay muuddaa ya waxaan leeyahay waa la doogiye yaa la dacaroon iska daa xisbi walaalaa oo isku aragti oo isku itijaah oo meel u wada socdee marka axsaabta qaranku talada dalka u loolamayaan ayay tahay inaan cadaawadi jirin inaan la culloobin inaan la ysku fogaan inaan la kala fogaan markaasay tahay iska badaa xisbi isku xero qura ku jira marka waxaan leeyahay haldoorkaa dhallinyarada ah xaq bay u leeyihiin dhallinyaradu nin waliba ninku doona inuu taageero laakiin ma aha xaqu ma leh inay rag kale oo mas-uuliyiina ku tacdiyaan ninkay taageersan xaqu ma laha inuu cid kala dilo iyo inuu cid kala caayo ninka nin kala taageersanna xaqu ma laha inuu aniga igu tacadiyo waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo bisayl iyo wada noolaansho intaa waxaan ka odhan lahaa arrintaas baan ka odhan lahaa oo runtii markii hore kuma tila gelin in mawduuca aan intaan qurbaha marayo khudbadahayga aan ku daro laakiin dareemada jira dartied baan u soo qaadayaa intaa markaan ka imaado jaaliyadda dalka swiden waa jaaliyad guuna waa jaaliyad ku suntan ka qayb qaadashadii nabadgelyadii waddanka somalilan waa jaaliyad ku suntan dibudhiskii dalka waa jaaliyad ku suntan ka qayb qaadashadii geedisocodkii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waa jaaliyad fac weyn oo marka la eego qaaradda yurub waddanka ingiriiska ayaa ka fac weyn waa jaaliyad muxuu waddankan waynu ku baraadhnay waynu soo qaxnay burburkii soomaaliya wuxuu ina geyeysiyey in haanta hadhubla aynu u qaxno
taradii inaga xumaatay lixdankii iyo qarankii aynu dhisnay ee sida xun loo maamulay soddonkii sannadood waxay ina geyisiisay in ninba meelu jahaysto. Ummadaha jaba ayaa qaxa, ma qaxaan ummadaha gobtee dalkooda iyo ciiddoodu u hagaagaan, ma qaxaan. Ummadda yuhuudda dunida ugu qax badnayd taariikhda bini aadamka 104 dal bay kala galeen, waxay noqdeen tataladu ka xumaatay, cadaawado badan baa ku dhacday, iyana way dhib badnaayeen, way dhib badnaayeen, hogaamintiina waa ka dhacday, waa ka baaday, khilaaf baa ku yimi. Wati rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inooga warramayay inay 70 fariiqo noqdeen, intaas oo fariiqay noqdeen. Colaadadha badan baa dhex maray dadkii muslimiinta iyo kristanka ahaa, waa la weeteeyey, deedna ninba meel buu dhaqaaqay. Ummado kaloo fara badan baa sidaa u qaxay. Marka innagana waxa inagu dhacay taladii inaga xumaatay baa waxay keentay inaynu qaxno. Qofku markuu cawabariga naftiisa ka warwaro ee noloshiisa ka warwaro, meeshuu ku baxsan karo unbuu qabtaa bini aadamku. Taas waxay ina geyisiisay inaynu Yurub iyo Maraykan iyo North meel walba wixii dadkii Soomaali loo odhan jiray iyagoon badnayn, qarankii burburay ee Soomaaliyeed ee kala tegay maanta maaha qaran weyn, waa 15 milyan. Dunida waxaynu ka nahay 0.2, 7 bilyan iyo barka dunida ku nool waxaynu ka nahay 0.2. Haddana waxaynu nahay dadka dunida ugu fariirsan ee waddan walba jooga, waayo gurigeenni baynu ka cararnay. Marka taas waxay keentay in Sweden la soo dego, dadkii ina soo dhoweeyey markii aynu soo qaxnay ee barada weynay ee beydka weynay waxay inagu leeyihiin inaynu ugu noolaano si wanaagsan, waxay inagu mudan yihiin inaynu u mahadcelinno, waxay inaga mudan yihiin inaynu ixtiraamno habdhaqankooda, garay laynooguma leh inaynu caqiidadooda iyo diintooda qaadanno, garna laydinkuma leh inaad wax kasta aaminsan inaad aamintaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin inaynu si nabad leh ula noolaano, ixtiraamno qawaaniintooda, waxa aan dhaqankeenna buuxinayn iyo sharcigeenna iyo diinteenna dee gaar baynu la nahay, laakiin inaynu ixtiraamno oo u abaal hayno ayaynu ugu leeyihiin. Dadka qurbajooga ah ee Soomaaliland waxaan aaminsanahay qaranka Soomaaliland inay qiimo weyn ugu fadhiyaan duruufo adagna kala soo dabaasheen. Duruufo adagna inay dalka kala soo dabaasheen 1920s ama 1928s ee Soomaaliland ay madaxa bannaanayd. Qurbajooga Soomaaliland waxay ahaayeen xoog dhoofsan, maskax iyo muruq iyo maalba la-aantood Soomaaliland aanay hana qaadeen ama dhisanteen. Xaqiiqo weeye, qarankii Soomaaliyeed markuu burburay ee dalkeennii aynu xorriyaddeennii iyo madax bannaanideedii dib ula soo noqonay, wixii qaranka Soomaaliyeed hanti lahaa waa burbureen, waxna waa la qaatay, waxna baananka dunida ku xidhnaayeen. Markii dambena qaranka magiciisii waxaa qaatay walaaladiin, ilaa maantana iyagaa haysta kursigii qaramada midoobay iyagaa ku fadhiya, kii ururka jaamacadda carabta iyagaa ku fadhiya, kii ururka waddamada islaamka iyagaa ku fadhiya, meel kastoo deeq iyo magac Soomaaliyeed wax laga helan iyagaa wax ka hela, waxba kama helaynoku. Duruuf adag waana inagu colaadiyeen. Taladii aynu isku darsannay ee ay xumeeyeen, ay naga abaal ka dhaceen, ee ay la jeeseen, ay inagu tacadiyeen, waxay maanta inoo quureen walaaladeen. Sooma dadka raciyadii dembi ma leh, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida in badan oo ka mid waxay inoo quudhay inay nolosheenna ka xumaadaan oo ayna cuna qabateeyaan oo meesha shirin inooga soo dhacaya ilaan maxaa loo siinaya halkaa. Taasay inoo quureen, xeerna maaha
walaalnimana yani maaha wax lagu midoobi karana maaha hadday moodayaan intaa lagu midoobi karo raggu sidaa kuma midoobo rag waxaan ku maamuula aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay otulimo meerta noo tahay masalaha ninkan ii dhigayn midig ma saaraayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho waa gabaygii abwaankii sayid qabaan soomaalidu sidaa kuma midoobi karto dariiqo kale ahayd inay walaaladeen inoola yimaadaan waxay naga badbaadiyey markaa dad subeehiya baynu ahayn mar haddaan soomaaliyana waxay naga soo raacin adduunna inaan ictiraafsanayn waxaynu ku soomaaliland waxay ku soo baxsatay ku soo meel martay xooggii firdhay ee qaxay ee afarta baynu juho qabtay adduunkii ka imanayey ayay soomaaliland ku soo meel martay g d p-geenna dhaqaalaheennu inta ugu badan waxay lacag adag baynu u baahnay meel kalenu lacag adag ka keennaa ma jirin ma jirin beere ma lihin macdanana mayn lahayn waxaan lamaynaan soo bixin laba shay uunbaa dhaqaalaheennu ku tiirsanaa xoolaha nool iyo xoogga aa ka mid ahayd ina dibadda ku maqan ma taqaanaan sanadkii inta lacagta qurbajooga inaga soo gashay intay tahay g d p-geenna waxay dowladaha reer galbeedka ku qiyaasaan markay qiimeynayaan laba bilyan iyo badh ayaa lagu qiyaasaa ay ku qiyaasaa sanadkii bishii boqol iyo labaatan milyan oo dollar baa lacagaha qurbajoogu soo diran ay tahay ee xawaalada ay naga soo galan waa hal bilyan iyo badh xoolaha nool kama helayn laba milyan baa inaga dhoofa dee waad garanaysaa labada milyan lacagtooda markay min boqol aad ku dhufato markaa lacagta ugu faraha badan ee qarankani ku soo meel maray ee aynu ku soo doognay waa lacagta xoogga dibadda ku maqani ay soo tirayeen aada iyo aada baan u bogaadinayaa dhammaan dadka somalilan ee xoogga somalilan ee dibadaa ku maqnaa biilashay bixinayeen waxbarashaday caruuraha ka bixinayeen kabukee dhakhtarka loo qaadayey ka loo soo baahaynayey nolosha isku filaanshaha iskabista leh ee wax istarka lehi waa ta aynu halkaa ku soo marnay ummadahii qaxay ee qurbajooga yeeshay kuwii sidaa u dhaqmay waddamadoodu way dhismeen waddanka filibiin waa sagaashan milyan soddon milyan baa dibadda kaga maqan dhaqaalaha ugu badan ee dalka filibiin uu helaa waxa weeye waa lacagta qurbajoogooda ay soo diraan innagoo qurama dadka yuhuudda ahi iyagoo kala qaxay oo abi yaysir midba jinsiyada gaara qaatay waxa israa'iil qaranka ka dhigay toddobaatan sane uu jiraa qaranka israa'iil ay ahaa toddobaatan sano 1948 baa la sameeyey inuu qaran xooga noqdo waxaa suurogeliyey xooggoodii dibadda ku maqnaa ee intaasoo dunidaa u qaxay waa siddeed milyan iyo badh waxaa gudaha ku nooli yuhuudda dunida ku nooli ma taqaanaan intay tahay soomaaliday leegtahay qarankii soomaaliyeed soomaaliya iyo somalilan marka laysku daray leegi waa 15 milyan waa 0.2 muddada intaa la eg dhaqaalaha iyo barjadka waddanka israa'iil waxaa kabaya qurbajoogooda waxay sameeyeen fantras fangaara oo bahalaha lagu soo tuuro gantaalada lagu soo tuuro misailska blastikska loo dhigayo trasfanka yuhuudda ee dibadda laga wariyey baa laga sameeyey muddo dheer bay dhaqaalahooda ka bayeen maanta wuxay gaadhay qarankaasi waxay aqoontoodii iyo dhaqaalihii dadka yuhuuddu ay ku soo kordhiyeen reer israa'iil wuxuu maanta gaadhay 3.9 bilyan oo dollar iyo g d p-ga yuhuuddu waxay ka dhaqaalo badan yihiin 100 bilyan bay ka dhaqaalo badan yihiin waddanka xiga ee 150 milyan ee masaarida la dadka masaarida ee ahaa aqoontii caalamka islaamka iyo xooggii iyo dhaqaalihii maxaa isdhaafiyey hoggaan fiican siyaasad hufan xoog bisil oo dibadda ku maqan iyo aqoonti ay gurigooda ku soo celiyeen israa'iil iyadoo nabad ku noolayn
ومان والبعولة هذا كسوة شرتي أيه حتى أنا ما أنت وحاس وحش سورق ليين إن النقضان قرن دقة على لي نك مصر جاهي بريس كيسو كورورة بيانا وكورورة نك إسرائيل جي ما تدفع كسوة لعم بكورورة قاتشنا كم ورورة بيانا كم ورورة بل بيها يقعدوا فيه تام عن هذا ماها شروط سلامية دول كبركيسنا كحيراني إن بيها حق بأهيل مركي شو دقين واحد ميل صحراء أمران دول كيس صحراء ها إيه باباي إيه خلالا دو حوين لو دلحيسو إيه بيرها يوروب خطة دلوغة كانت كسامية وين تبعي بقول إيه لحدة بليون أو متر كيوب أو بيا باي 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 سامية سنتكي دوني دون بي بيا ودو فيا هل كان مساري دونا بيالانتي كوروريان وبيقين اللي يراضي بيا كلا سامين أي سامين ما هي سامين بيه بطة مليترين ينكا أي عصبة دي كساري أو بيرين أكو ورابية يجينا عبين أقوم بيكو إيدامين إيو رغنمو يمنت سيدا سوكا لي أي حوكي ندبتا كو مغاني وهو هدو دقالي سودو شي وطنكا مدس زيد يلا باتن سنة أو لعكتا آدقي تاي تاي ندبتا وحوكو ترانو إلا لعكتا كبالينا كرباي كان عسنتين المركز وحيبين يون وين العك هلا هذاك هلا سيد بدأ وقدران ذلك يتوبيا قات بين قص هوك لا يخطر تدب بقول أم مليون أو دولار بين سال أو بودران تريدين بالانس بينك لبتوين كان يسوع كم إذا السودان اللي ترى عن كان عسي إنه يتوبيا أحمد جينو يجنا وحوي نوقي مات وحوي نو بهالناي إنه نحبلا كان كينا نولولات أي نوح كبدلو إنه نحكي بتلو، أو حلا صباحنا، أو انتدي إن دل كينك سو صارو، وحنو بهالناي، إنه نسوي بتلو تريد بالانس كدل كيتوبيا، سبب تانو إن يد كده نيا وده ده واحد، إنه نسوي بدي كرو، أو نتبي بقول كي بقول يتو لبي يتبان كبليون مليون أقف إنه حكي بينو، سياسة يتوبيا كسرعتها regional integration كو، إنه قوينا عاونا إسا. وأنا أقول لك أن كور سنولي سيدي توبي وحبي سكبتلي يمسك وريتوبي ونسوبان ينغو قولي توبي ومبانين ونسوبان وحنكون على location geographically مهم كنعسيا دوني دو مهم وحنكون على مال منطقة security عالم كي منطقة مهمة مركا وحبي نسوي دار سنين لنعقول أن الله شو حكم يمن كران لابن الأول علينا كم ولا لو بكرم ونقدين عقورة كسرة يا لابن الأول علىها مركوري ولا ولقين هشين منه أروايو تولى البوري وروى الحسيبوري ولا البشو هرميان وحكسين أو تيكو ريسميان كسين أو تيكو ريسي كسين وبارة سير ولا مركوار وكيلتنا نو الذين يد داسير بوايستا نو حيران بل وذرنا وتبشانا كبير كير هر كمركو كو قاد قاد كير وكو تاغي دينو عمال ديمو ولا ولغين هشين مين وكي باهنا باين انت ادغونا تيرينايسو انت اد وخيسيساي انغونا ان تيرينايو انت ان قدي هشين مين معناد وام حي دمر ولبو خيسي وي بركا دي ولا نبو سدا كوما سوتو اني لبا دينا نقطه وا مهمه وحن لاي هاي قربچوك سوماليلاند هدو شالي دلك سود وجي دقالي سي ما انت وها موقتا حوالده اي خوغي لعقتي لي سو يرانيسو ما سببوا ما هينا يراتين انتي ترينك وناغسن لهيد هويدا اي ابتيغا اي قرابدا اي قنس حوده غرينيسه شالي سو باي هوفتي رغي واوينا وا سو غبوبيا شقدينا او كبخيا وطن كنا وكسر نقولي، وحاسو كوريا دائرة كوطن كم كده شيء، والله جاي أبو، يعني درين كوطن الله هاي، إن كم يدو على هذا يفرح بدل، لكن إن بدن بان يلا دوني، هدي العقد اللي حول شري شرا إنت هاي، ما نم بما نم تقدم يسوى حن لص على إحصائيات كا مركان أنو أرجنو وحن الدولة ده لص عني، إن يرانيا لعجاسي، ويسير يرانيا، وايو وحيس بدليا، إن كي هل كان كوكوري سويدن أو حكبرتي ونن نرشي الخيط كير لوجو تلاقي لها كل جان نالو أركت ذا بحبرسي
ingiriiska waa la mid, maraykan waa la mid, meel maaha mid idinka idin gaara, waa meel walba. De example fiican baaba waxay nagaga filan aabihii reerkiisa oo dhan wax tari jiray ee inankiisu xogogaalka ka ahaa ee inankii koriyey ee markii uu shaqeeyey inankii kula aabo xilka muddo badan baan soo hayay intaas oo qoys baan biilin jiray de aabo culayska ila qaybsoo maanta shaqadii waana weynaaday de culayska igala wareeg markuu dhowr bilood oday buu aabo waxaan ku weydiiyey lacagtani goor may dhammaanaysaa lacagtani aabo goormay inaga dhammaanaysaa ma dayin baa waxaan laynagu leeyey may wade waa dadkeennu meel wax tarayna oo dadkeennu ma kuwaan isbixinaynbaa kuwaan aabo isbixinaynbaa ma weligeed miyaa lagu wadaya soddon sanaadaadna soo wada anigana ma soddon sanaad doonaysaa inay dul saaraadaan dhinac marka laga eego waa aragti saxa laakiin waxay u baahan tahay inaynu muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay maxaynu qurbaan ka keeni karnaa kale marka laga tago dunyada maxaynu ka keeni karnaa waxaan isleeyahay aqoon baa laga keeni karaa somalilan aad wax kaga bedeshaan qarankeennu isku bedelo revolution ama transformation isbeddel aqooneed keena mid dhaqaale keena ayaa keeni kartaa ummadaha qaxay ee aan ka waramayey ee immigrantska noqday waddamada kala tegey ee dee yuhuuddu ka mid tahay hindidu ka mid tahay chiniisku ka mid yihiin waddamadoodii aqoon bay ku celiyeen waxay sameeyeen inay afartan sano ay keenaan horumarkay samayn kari waayeen afar boqol oo sano horumarkii yurub ku qaatay afartan sanoay ku sameeyeen waayo aqoontii sahla bay heleen ubadkiina halkan wax ku bartaa waxay waddankeenna ku kordhin karaan wax weyn bay ku kordhin karaan waxay wax ku biirin kartaa siyaasadda halkanaa madax ka noqon kartaa dhallinyaradan halkan wax ku bartay halkan ay madax ka noqon karaan sida qowmiyadaha kaleba barack obama wuxuu ka soo jeedaa qoys qaxootiya albright gabadhii secretary wasiirkii khaarijiga gabdheed ee maraykane u horreeyey jugoslovakia ka tagtay reerkoodu ka tegay aan mani kuwaasoo kale siyaasadda somalilandna waxbay ka tari karaan oo halkan way inoo geli karaan wax badan bayna tari karaan ummadaha aqoonahoodu wax badan bay sida fiican u koray ee tubta wanaagsan qaaday wax badan bay biiriyeen ummadda shiinaha la yaaho waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay aragtay shiino oo dhaqaalaha dunida xoog ah oo maanta xoogoo la sharfo oo super power ah afartan sano ka hor dalka shiinuhu wuxuu ka mid ahaa dunida kuwa ugu faqiirsan 1978 china wuxuu ahaa one of the poorest nations on earth dalalka dunida ugu faqiirsan buu ka mid ah afartankii sano hal bilyan dad ku dhow ayuu shiina faqriga ka saaray afartankaas sano ka hor shiina dalka dhowr iyo tobnaad ee dhaqaalaha dunida ayuu ahaa halkuu maanta dalka labaad ka yahay afartan sano ka hor 1.8% ayuu dhaqaalaha dunida lahaa maantana wuxuu leeyahay 18% labaatan sano kadib oo 1998 ah ayuu china trillion yeeshay hal trillion gaadhay halkuu maanta dhaqaalihiisu 15 trillion iyo dheeraad yahay maxaa waxaa keenay waxaa keenay aqoontii dadkoodii firdhay ay ku soo kordhiyeen iyo jaamacadii reer galbeedka wax ka barteen china iyo hindiya sanadkan 2019 waxay noqotay waddanka shanaad ee dhaqaalaha dunida maraykan shiine japan germany india waxay ka soo dulbooday france iyo uk waxa keenay aqoontii hindidu waa idinka ogo dunida oo ku fariisan tahay nin kastoo meel ku fariisanay india waxba ugu talagelaya aqoontiisu ku celinayaa waddankiisu u dagaalamayaa siyaasadana waxbay ka tiraan israa'iil waa idinka arkay lobis group bay meel walba leeyihiin qadiyadda israa'iil bay ku dagaalamayaan marka waxaynu u baahannahay waxaasoo xooga baa qaban kartaan waxaasoo xooga ayaa wax ka tari kartaan waxaan bogaadinayaa dadaalkii qurbajooga somalilan qarankan u galay waxaan ku dhiirigelinayaa in dadaalka halkaa laga sii wado
in ubadka waxbarashadooda loo miidaan doyo in raggu wax barto iyo habluhuba inaynu siyaasadda Soomaaliland wax weyn dibadda ka tarro. Waddamadanaad joogtaan haddaad xoog u shaqaysaan xafiisyadeennu iyo jaaliyadaheennana xoojisaan, waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka wax badan inagu kordhin karaan. Deeq, dayn, intaba waddankan Sweden oo waddamada Soomaaliland caawiya, Denmark, Norway, UK, Germany, waddamada weliba Yurub, midowga Yurub, waddamada abaalka badan inagu leh ee waxayna tari weeye. Waxaynu u baahannahay in aynu saaxiibo badan dee ku yeelanno iyaynu u baahannahay. Dadka qaar baa waxaan ka maqlaa aan xogogaa lahayn, xugmooga xaajo waa biya. Intuu talada dalka hayay, siyaasaddii dibadda ee Soomaaliland way daciiftay. Way sahlan tahay mudanayaal iyo marwooyin in hadal la iska yidhaahdo. Bini'aadamka waxa ugu sahlan, Ilaahay afkaasu inoo kala jeexay, qof inaad ku tiraahdo waxa iyo waxa. Way sahlan tahay inaad wax iska tiraahdo, laakiin waxay u baahan tahay daliil iyo caddayn iyo dood hufan inaad keento ayay u baahan tahay aad ummadda ku qancin karto. Ummaddana laguma jahabaabin karo kulmiye siyaasaddii dabadda ku fashilmay, kulmiyaha maanta ee Muuse Biixi hogaaminayay iyo kulmiyihii Siinaye hogaaminayay. Laguma dadka dee laguma fulgarayn karo waxaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Xisbiga kulmiye xukuumaddii aan ka mid ahaa ee madaxweyne Siinaye hogaaminayay wax weyn bay siyaasadda dabadda ka bedeshay. Siyaasadda dibadda qiimeynu ma aha inaynu aqoonsi helo keliya, waayo aqoonsiba maynaan helin, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa siday dunidu inoola shaqaysay, niyadsamidii dunidu inagula shaqaysay. Dunidu waxay inagula shaqaynaysay xukuumaddii xisbiga kulmiye, waxay kula shaqaysay sidii dowlad madax bannaan bay dunidu kula shaqaysay. Way sahlan tahay hadal in la iska ilaaha, waa cadaynaya, waan cadaynayaa Biennale markhaatigiisu fogeeya. Soomaaliland deeq toosa dunida kama heli jirin. Nidaam rehabilitation layaba mucaawanada laynagu siin jiray 300 million lacag aan ka yarayn ayaa beesha caalamka Soomaaliland gelisaa sanad walba, 300 million oo dollar. Nidaam NGO yaa loo dhiibi jiray, mashaariic yar workshopyo muxuu ahayay MCHO wax yaryaroo micno lahayn baa lagu caanay jiray. Markii aanu aragnay nin laodhan jiray Mark Bowden oo qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland madax ka ahaa, ayaanu shir qabannay 2010 annagoo cusub. Siinadii ka qaybgalay baan ka mid ahaa. Wuxuu noo sheegay Mark Bowden in 200 million Soomaaliland la geliyay 2010. Waxaanu markaa maraynaa November. Madaxweyne Axmed Siinaye ayaa waxaa ku yidhi ma 200 million wali waa xasuustaa, intuu day yaabay. Markaasuu yidhi yes Mr President. Markaasuu yidhi anigu ma arka 200 million Soomaaliland kale, to be frank. Markaasuu intuu khajilay buu yidhi I'm sorry, ambo waan ka xumahay, waxaan u baahanahay inaan waraaqii helo, bal waxa waxaa lagu qabtay ma yaraa lacagtaasi madaxweyne, buu yidhi. Markaasuu yidhi wax qudho muuqdo oo nooga muuqdaa lacagtaa ma jiro, oo maanta aanu naano beesha caalamku waxaase idiin qabatay ma garan karayno. Dee workshopba la qabtay iyo seminaare la qabtay waxaanu idinku xasuusan karna ma. Idan siyaasad baanu qaadanay ah in dalkan aan laynagu hafrin meel la candhuufeeyo iyo seminaare iyo wax la mid ah, ee lacagta dalkani ay dalka u gasho. Dalka Maraykanka iyo USAID-ka wuxuu na siiyey 6 million. Waxaan u qaybinay, waxaanu lacagta waxaan doonaynaa inaan dowladda hoose u qaybino. Mashaariicba dowladda hoose laga sameeyo meel walba aqal muuqda laga sameeyo. 6 million maanta waxaa la garanayaa ee Maraykan bixiyey halkii ka dhisan yihiin. Waxaanu waxaan doonaynaa in naloo sameeyo waxa nalaga daayo dalka iyaga dib u dhis loo sameeyo, mashaariic waaweyn lacagta naloo geliyo. Waxaanu doonaynaa in sanduuq madax bannaan naloo sameeyo oo laga sanduuqa horumarinta Soomaaliland, Soomaaliland Development Fund baan doonayna. Waxaan doonaynaa inaanu khiyaarka waxa la qabanayo yeelano. Waxaan doonaynaa lacagtan inay idinku haysaan, lacagtana maamushaan.
waxaanu isniyay moodayn inaad lacag doonaysaan. Marka kalsoonaanu gelinay lacagtana haya, lacagtana maamula, khubarada qiimeynaysana idinku lahaada. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa mashaariicda inaanu brioritiga yeelno. Dhowr iyo 60 million bay ina siiyeen xukuumadda Axmed Siilaanyo. Dhowr iyo 60 million oo dollar bay ina siiyeen sanduuqa Soomaaliland lagu soo shubay, oo lacag toosa Soomaaliya laynoo marin ee ay maamulayeen. Waxay engagement caalamiya xiriir weyn oo siyaasadeed oo aan aqoonsiga waxba ka dhicin, oo sida Taiwan iyo Falastiin dunida ula macaamisho maqaam ah ayaa laynoola macaamin. waxaanu ku guuleysanay oo maanta mashaariicdaasi muuqato mid waliba halku galay. Maxaa ka mid ah waddada Berbere iyo Hargeysa dhismaheeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashaariicda xoolaha lagu xanaaneeyo mashruuca Aruuri baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo lacagta qaybtii ugu dambeysay aanu ku dagaalannay in la geliyo Sool iyo Sanaag oo ay iska dhaadhiciyeen beesha caalamka laga dhaadhiciyey Soomaaliya ka dhaadhicisay inay yihiin dispute area, dhul lagu muraysan yahay. Sidaa darteedna aan loo baahnay in lacag la geliyo. Ayaanu ku niri walaaladay waxaanu doonaynaa in wax loo dhiso laascaanood iyo ceerkaabo Sool iyo Sanaag. Waxaa laga dhisay lacag dhowr iyo 16 million labadaa gobol aanu u qaybin. Cusbitaalka laascaanood, iskuulka Boornanka laascaanood, biyaha biyagelinta laascaanood, cusbitaalka magaalada Ceeri Kaabo, iskuulka dayaxa ee boardingka, dekedda Mayd, mashaariicdaasaa ka mid biyihii dhaamamka warooyinka loo qoday ceelaf weyn iyo muxuu ahaa Fiqifuliyo iyo meelahaas oo dhan. Waxay ahayd waxaasaa lagu qabtay. Waxaa ka mid ahaa oo lacagta qayb ka mid aynu ku qabanay biyo ballaarinta caasimada. Engagement caalamiya bay. Waxaa kaloo ka mid ahaa mashaariicdii Somaliland Special Arrangement loo dhan jiray ee laynala saxeexday. Waxaa dhammaan dowladahaasi, dowladda Soomaaliland bay la saxeexday mashaariicda. Ma waxay ahayd fashil siyaasadeed mise guul siyaasadeed aanu qaranka u soo kordhinay bay? Waxay guul siyaasadeed. Waxaan leeyahay warbarigii hore dad gobol markhaatiga iskaga bakhaylin baynu nahay. Si kasta aanu xafiiltanay, war dee libta ha nagaga bakhaylina. Libta dee ha nagaga bakhaylina. Dhibaato weyn weeye hadday qoraxdu markhaati inay tahay, hadday qoraxdu inooga baahato oo qaarkay yiraahdaan qoraxdu inay jirto nagu qanciya. فكيف يصح بالأذهان شيء إذا احتاج النهار دليلا؟ نن عربا وقبيه وعيلي سيدابا عقلك وحق رانا يا هدي قرحت مرخاتي وباهاتو بقى واحد لا يا هاي وحي راسا كمدها دقالها ودن كيرنا كبعي نن عقلة سيدابا من كاينو تشيني وقشي كينيني إذن كنا دين عباك كبعين يسين أنا قلنا وانو كبعين وعم مغشانة ما لها إذا لا أون دعاية حكومة أحمد سيلانيو maalintii aanu talada qabanay waxaa barjadka waddanku 7.4 million oo dollar. Hadda waa kii lagu talagalay, laakiin actualku wuu ka yaraa, wuu ka yaraaday lacagtii soo baxday. 7 sano maalintaanu xukuumadda cusub ee kulmiye ku wareejinay 300 million oo dollar buu ahaa. Dunida horumartay way yar tahay, koron intaa la eeg way yar tahay. Niman xildhibaanaaba halkan yimi Sweden oo iga sheekeeyey inay ku yidhaahdeen barjadkayagii sanad wuxuu kordhay intaa shaqaalahayagii qarankana 100% baan mushaharka u kordhinay. Dadna way yaabeen. 80 codna kursi baan kaga kala tagnay. Waxay arkeen wax weyn oo qiima. Waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye ee cusubina halkii bay ka wadaa 300 iyo 340 million weye barjadka maanta la gudbiyey. 2 sano 3 iyo 4 million baa kordhay, horeynu u soconaa. Sidoo kale mashaariicda sanduuqa horumarka iyo ka special arrangement kale uu socdaa waa kuwa maanta farmaajo iyo khayra geed sare iyo geed hoose ay u fuushan yihiin inay ragaadiyaan, ay leeyihiin annagana la soo mariyo lacagta Soomaaliland la siinayo. Waa taa waxaan leeyahay wax badan baa inoo qabsoomay, wax badan baa inoo qabsoomi doona. Hamigeennuna wuu weyn yahay.
inaynu waxaanu baahnay gacmaha isqabsanno dibad iyo gudo waxaanu baahnay inay himiladeedina dheer aynu xaqiijino muxuu ahaa hadalkii uu ninkii siyaasiga ahaa ee reer ingiriis Winston Churchill uu lahaa Where willingness is great, the difficulties cannot be great. Meel hanki iyo himiladu weyn yihiin caqabaduhu ma weynaan karaan caqabada ina haysta waynu xalili karaa haddaynu isku duubnaano haddaynu tacab iyo dadaal la nimaadno haddaynu hoggaamin siyaasad wanaagsan sameyno haddaynu hoggaankeena taageero hoggaankeenuna hoggaamin wanaagsan sameeyo intaasaynu u baahanahay waynu kala duwannahay aragtiyaha madaxu isuguma keen yaallo qoladayda gudaha joogtana isuguma kaa yaallo siyaasad iyo xasaradaba dhex yaalla iyo loolan idinkuna waa lamid laakiin waxaan leenahay mar walba isma hayno cawarnaanta siyaasaddu waxay leedahay cawarnaan waxaan leeyahay cawarnaanta siyaasaddu waa marka ay ummaddu cadowgeeda guud ama cadowgeeda runta culu arki weydo balse ay iyadu culisu aragto nasiib darro ka weyn ma jirto in aynu inagu colisu aragno laakiin aynu cadigeena arki kari weyno waxaynu u baahannahay inaynaan hoosteena dayin aynu hareerteena dayno waxaan leeyahay waa inay inoo kala soocnaataa markaynu kursiga ku loolamayno iyo qarankeenna sumcaddiisa iyo haybaddiisa iyo sharaftiisa waa inay inoo kala socotaa dadka qurbajooga ah wax badan bay ummadda taraan laakiin qaybo ka midi dhibaatooyin bay ka horseedaan waddanka gudihiisa qabaa'il dagaallo reero u dhexeeyay abaabulaan qalalaasay abaabulaan qaadhaanka ahayd inay caruuro wax ku baraan oo ku kobciyaan ayay colaad ku abuuraan oo ubad ku laayaan dhammaantiin ma aha xaal baan idinka siinaya laakiin waa qaybo ka mid oo weliba aan badnayn waxaan jecelahay inay ka waantoobaan kuwaasi dhibaatada kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo mashaakilka ay wadaan waxaan ku gubaabinayaa inay dhaqaalaha u adeegsadaan inay ubad wax ku baraan somalilan waxna waa wada leeday waxna waa kala leeday waana sidii dhaqankeennu ahaan jiray jaaliyadaha midaysan ee qurbajoogoodu iskuulkooda markay ugu yaraata kabaan ee macallimiinta sayniska iyo maatista lacag dheeraada siiyaan si ay markis fiican ugu baxaan deegaanada qaarkood intay ku baasaan ma taqaanaan markisyada ugu fiican bay waddanka ku soo baasaan waa inta ugu yar ee aad qaban kartaan examul baan idin siinayaa dugsiga qoryaale jaaliyad kooban baa kabta macallimiintiisa markisyada ugu fiican ee waddanku ku baasaa iskuulkaas sanad walba waxaana sababay macallimiin fiican baa loo qabtay sidaasoo kale waqtiyo sii horreeyay dugsiga garada ee sare secondarygu saasuu ahaan jiray isaguna marka wax badan baa la xaqiijin karaa tusaaleaan u soo qaatay labadaa waxaa jira meelo badan oo degmada gebeley ka mid a salexle ka mid a aan xogogaal ka ahay oo iyaguna sidaa qurbajoogoodu dugsiyada ay u kabaan maarkisyo fiican ardadu keenaan wax badan baynu wada qaban karnaa waxaynu u baahannahay midnimo iyo isku duubni waxaynu u baahannahay tacab waxaynu u baahannahay dhaqankeenna dhalangedino wax la soo baxno waxaynu u baahannahay inaynu umad tacab noqonno ummadaha noqday kuwa tacabku waa kuwa dunida dalalkooda horumariyey ee 40 sano iyo 30 sano kaga saaray faqri ee kaga saaray from third world to first world waxaa ka mid a singapore south korea kuwaasaa ka mid a 40 sano ka hor waxay ahaayeen third worldkay ka mid ahaayeen maantana first worldkay ka mid yihin waxaynu u baahannahay inaynu wax la soo baxno isku duubnaano aragti fog yeelanno oo aynu dhexda marada ku xidhanno waxaan ku soo ururinayaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin khayr baan idiin rajaynayaa waxaynoo ballana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin